saddexdii maalmood ee la soo dhaafay waxay ahayd waqti adag. Waan dareemayay inaan loo kala kicin, waan dareemayay daalkii badnaa, laakiin waxay ahayd waajibaad qaran oo idin saaran oo ka mas-uuliyad guddi ahaan idin saaran, taasoo aad ku baranayseen habraacyada iyo shuruucda aasaasiga u ah doorashada la doonayo inay waddanka ka dhacdo. Muhiimadda marka meesha taallaa waxay tahay waxaad barateen wixii aad ku shaqayn lahaydeen, waxaad barateen waxyaabihii tiirarka u ahaa hababka diiwaangelinta, codbixiyayaasha iyo dadka kale ee codka bixinaya iyo dadka kale ee codka doonaya. Waxaad barateen oo kale siyaabaha iyo hababka loo xalliyo waxa doorashada ku xeeran. Waxaad barateen oo kale arrimaha la xiriira waxa marka aad joogtaan goobta codbixinta idinku imaan kara ee la xiriira sidaa dadka ugu kala garqaadi lahaydeen. Waxaasoo dhan waxay idin siinayaan aasaas rasmiya oo aad ku gaari kartaan ujeeddadiinna iyo yoolka aad doonaysaan, kaasoo ah in aad qabataan doorasho cadaalada xor ah dadku ay u siman yihiin oo ka dhacda deegaanada. Goobtan waxaa ku sugan hadda guddiyada doorashada ee Banaadiriga, guddiyada doorashada ee gobollada Waqooyi, kuwa Galmudug, kuwa Hirshabeelle iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed. Labada maamul ee guddiyadoodii inaga maqan yihiinna iyagana insha allahu way inagu soo biiri doonaan. Sidan oo kale ayayna tababaradooda u qaadan doonaan oo u baran doonaan waxa looga baahan yahay. Marka intaas uga sii gudbo tababarka, waxaad hadda dhammaystirateen wixii agab ah ee aad ku dagaal geli lahaydeen, ee aad ku qaban lahaydeen doorashada, oo ah qoraalka iyo qawaaniinta iyo habraacyada doorashadaasi idinka rabto. Waxa marka aan idin sheegayaa wixii hadda ka dambeeya, waxa aad u diyaar tihiin inaad fulisaan doorashadii, aadna ku noqotaan deegaanadii aad ka timaadeen. Waxyaabaha ugu badan ee aan sugaynaa waa in la soo gabagabeeyo waxyaabaha farsamada ah ee weli ku xeeran habraacyadii doorashada, sidoo kale waqtigii doorashada oo iyadana mar aan fogeyn si rasmiya ay guddiga doorashooyinka ee heer federaal ugu dhawaaqi doonaan, taasoo noqon doonta xilliga rasmiga ah ee waddanku doorasho u dareerayo. Waana xilli inoo muhiima inagoo dhan. Saddexdii maalmood ee aynu halkan wada joognay ama idinkuba aad joogteen, waxyaabaha ugu muhiimsan ee dadka Soomaaliyeed ay eegayeen waa idinka, waa waxa dhawaaq ka soo bixi doona, waa waxa marka aad noqotaan aad ku hawlgeli doontaan. Aan mar kale idinku celiyo eray aan idin leh maalintii furitaanka ee tababarkan, kaasoo ahaa inaydan ka tegin cadaaladda, in aad dadka aad u dhexda tihiin aad u kala samaysaan si garsoor xaq ah oo aysan idina cidda kale ku duumayn. Waan dareemayaa kuraas baarlamaan oo u dhaxaysa qabaa'il Soomaaliyeed ayaad u qaybinaysaan, laakiin mar walba dadku waa dadkeennii, waa ummaddeennii, waana wixii innagu aynu lahayn siyaasad ahaan, waxaana loo baahan yahay in cid waliba ay doorkeeda qaadato. Intaa markaan kaga sii gudbo, waxaan jeclaan lahaa dardaaran yaroo kale inaan u jeediyo guddiyada. Guddiyada waxa muhiimka u ahay waa xifdinta iyo ilaalinta qawaaniinta doorashada. Aan mar kale ku celiyo, waa inaad xaqiijisaan in doorashada dadka u tartamaya ay ugu tartamaan si cadaalada. Waa xaqiijinta qoondada haweenka oo runtii ah qayb muhiima oo ka mid a bulshadeenna. Waad ogtihiinoo xeerka Soomaalida iyo dhaqankeeda marka hoos laysula dego, inta badan waa lagu gacan bidixeeyaa in haweenka siyaasadda lagu soo daro. Taasina waxaa idinka laydinka baahan yahay inaad waajibaad gaara iska saartaan sidii loo xaqiijin lahaa qoondada haweenka oo mar walba muhiim ah ka qaybgalkooda siyaasadduna ay qaranka dhismaheenna ay muhiim u tahay.
waxa intaas dheer oo wixii hadda ka dambeeya aan idin sheegaya waa hal erey oo ah inaynu sugeyno waqtigii kama dambeyska ahaa ee doorashada aan ku dhawaaqayno oo aan ka sugeyno gudiga farsamada ee hadda iyagu gacanta ku hayo waana salaamantiin ku xirno IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking